ديجان متين هي ماشي وش حسن برتنا دقالك قبل لعب الشبه اللي هو سوا هي وقد دقال لما جري وتلياني كلا دقالي مركي اني تلياني ان لا دقالي دك دينك ديجان كمان تشاغر اجيب بس ارجع ورك ارجع حصده 10 كيلومتر دين جرى ما حد ولا دقال لا ديين او مملك دوله ولا درريسه ديجان اني ان دغن هي نين الحمد لله حرين اما الحمد لله الهي اما الحمد لله او جيلل او كيمي دولكاس الى ما قبايلها كلانتو ديجانك دي لا دغا waxay sheegayaan oo la leeyahay qolada aad ka soo jeedo deegaan ma aha daaq bay ku yimaadeen dooda subax kale sta way fiican tahay laakiin markan kaaga jawaabay dulqaadkaad inaad yeelataan aad iyo aad u qurux badan lahayd ma garanaysaa deegaanka Soomaalidu waxay dhahdaa geel niman lahayn guri nadiif nabad wax lagu waayo darar lagu ma helo absolutely nabad deegaan mootin kulanta waxaan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo marti inoogu yahay aqoonyahan siyaasi Hussein Hassan Mohamed oo loo yaqaan Elwaq. Elwaq waa siyaasi ka soo jeeda deegaanada galbeedka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijkan waxaan dirada ku saareynaa inta uu socdo arrimaha dagaalada maalmihii ugu dambeeyay ambulooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Bariweyne ee degmada Yaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasigan waxa uu ka mid yahay siyaasiinta deegaanka ka soo jeeda sida tooska ah sida dadbanba ugu hadlay maalmihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda deegaanadaasi sharaf ayay noo tahay inaan ku soo dhaweyno wareysigan Hussein Hassan Mohamed oo Elwaq loo yaqaan Hussein ku soo dhawow Ohio Somali TV sharaf ayay noo tahay inaan ku soo dhaweyno wareysigan intuu socdo waxaan wax kaaga weydii doonaa xasaradda ka taagan dagaalada marna qabiilaysan marna deegaameysan marna gobolaysan ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ku soo dhawow Ohio Somali TV wa maasantiin Somali TV qasatan Ismaaciil walaashin kulli aad iyo aad baad u mahadsantiin taa kadib waxaan rabaa intaanan u gudagelin wareysiga inaan in yar kaga faa'iideysto dalkeenna hooyo arrimo culus ayaa hadda ka jiro waxbana waxbay kala weyn aayadaha quraanka ilaahay soo dejinaya qaar waxay dhahayaan jinnada lugaha hooyada ayay ku jirtaa ka istaag dagaalka qaar waxay dhahayaan qolinkaana abaaukum aw abnaaukum aw ikhwaanukum aw ashiiratukum intaas inaa ka tagtid ilaahay rasuulkiisa raac mid aan ka hadlayno waa mid dhibaato gudaha inaga haysata dalkeena hooyo oo maanta ka jirto maamulka koonfur galbeed laakiin mid ka weyn oo guud ayaa ina haysata taasan rabaa horta inaan kaga faa'iideysto kadib aan wareysigaana u gudagalno taasoo ah dalkayaga Soomaaliyeed duulaan cad oo aanan waxba loo reeban ayaa dawladda jaarka nala ay Itoobiya ugu soo qaaday ummada Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto inaan u sheego in duulaankaas si wada jir ah aan ugu soo horjeesana taa halkaas aan ugu gudbaayo in arintaad ka hadashay waa arin taagan oo si guuda Soomaaliya u taagan marka ayaan ka hadlayna mowduucina markaan ku soo laabano gobolka Shabeellaha Hoose degmada Yaq Bariweyne iyo deegaanada hoos yimaada dagaal ayaa ka socda dagaaladana waxa si toos ah ay u dhaxmarayaan dadka deegaanka oo aad ka soo jeedo iyo maamulka koonfur galbeed dadka qaarna waxay leeyihiin waa qabaailo isla maamulkaas ka wada tirsan waxa ka taagan dagaalka waa dagaal noocee ah xaqiiqdii horta inaan dib ugu laabano taariikhda Shabeellaha Hoose maxay tahay ayaa qurux badan si aan dagaaladan waa dagaal soo jiitamay soo jiri jiray mid hadda bilowdayna ma aha markii hore wuxuu u dhaxay laba qabaail oo meesha wada degan laakiin hadda wajic cusub ayuu yeeshay maamulkii dadku u dhaxeeyay ama maamulkii koonfur galbeed ayaa ka soo qayb galiyo xubinka ah ee dagaalkii mataqaana isir sifayn ayaa halka ka socdo marka taa ayaana keenaysa inuu dagaalka ballaarto oo waji qabaail uu yeeshto inagoo noomana qurux badno haddaanu nahay Soomaalida waan isnaqaarnaa oo qabaailka dhibkuna geystay iyo halkuuna gaarsiiyay waan garanaynaa taa inagoo marka tiigsanayno waxay aad iyo aad ay u qurux badan tahay dadka meesha degan gobollada degan ninna wuxuu taagan yahay reerkaas waxba ma laha wow walmale reerkaas waxba ma laha afka hadaan ku sii dhuftana meesha waa la wada degan yahay nimankan mirifle ma degana meesha digal iyo dhaaljecla meesha wada degan iyo soomaali kale oo fara badan ilaahay uu ku beeray oo jareer leh alxamdulilah ayaa degan in la wada degana cid dooratay ma lahan anigana ma dooranin ninka jareerta oo meesha deganna ma dooranin ninka alxamdulilah hubeerka ah ama garaha ahna ma dooranin ee ilaahay baana suuqan qasbay ama hillebiga ah ama alxambagadiga halkaa degan ma dooranin ee ilaahay baa anaga dhan isku qasbay deegaankan ilaahay noo dhexeysay marka caqligeeda iyo garaadkeeda inagu inaan yeelano oo dadkaas nabadda aan ka shaqeyn waa mid dan iyo daw ah laakiin su'aashi maanaysaa waxay tahay
waxaa la dhahaa waxna waa asal shayna waa farac oo sheegas farac u yahay dawladda koonfur galbeed dhisitaankeedu oo in la dhiso beeshan gal jacel raali kama ahayd oo mid aydu ogoshahay ma ahayd oo galaashan biya jiray waxa waxa jiray doorashadana waxaa la dhahaa wax markii la dooranayo 411 hadii koox ay wadato taas ay guuleysatay tan kale 49 ay wadato 49 waa laga guuleystay marka in madaxweyne lafta gareen uu ka noqdo waxba dhimba laan 411 noqon kara laakiin gal jacel iyo beelaha meesha degan oo garra uu ka mid yahay iyo koonfur galbeed markii la dhisaayay inay fariisteen isla ogolaasho guud ilaan dawladnimadu waxaa la dhahaa waa wadar ogolaasho wadar ogolaashaha isaga ah ee dadkan shacabka oo halkaa degan ay ogol yihiin in koonfur galbeed la wada dhiso oo la wada leeyahay ma jirta hadday dhacdayna arrinka isaga ah mid documentary leh oo qoran oo dadkii dhaqanka ay ugaasadii ay ka qayb galeen ma aragna ma jirto marka taa annagoo tiigsanayn annaga waxaan bilaabnay beesha halkaa degan hadaanahay ma aqoonsanin koonfur galbeed way halka igu celi ma aqoonsanin iyo beesha raali kama ahayn hadda mowduuc aan ka hadlayno hadda taan kama hadlayno waxay ahayd maamulka oo uu dhismay gartay idinku markan si hoos aan kuula hadlaba beeshaad ka soo jeedo maxaa idin gaar ah oo deegaankan dhibaatadan dagaaladan soo laalaabtay waxa idinka idin gaarka ah ee maamulkan aad ka cabanaysaan cabashada inay dhibaato idin haysato idin gaarka ah ee alal dararaysaan maxay tahay saddex weeye saddex qodob baa ka jirto meesha uu ka jiraa number 1 nimanka koonfur galbeed ee jooga baydhabo ayaa waxay rabaan inay isirsifeyn ay sameeyaan oo meesha reerkan degan ay ka raraan soomaalidana waxay dhahdaa dhul ninkii iskale unbaa u hara annaga inaga ka hubeer weliganada meesha wada deganaan jirnay taariikha inoo dhexeyso la dhahaa gudow reeb taariikh la dhahno meelno taala ayaa jirto reer hubeerna in arrinkaas ay maqlaan fiican gudow reeb taariikh la dhahaa oo 400 halaad dad ku bixiseena taariikha meel ay noo taala ma diidinin in hubeer ay halkaan la deganta cid diidi kartana ma lahan laakiin 400 sano nin nabadoonada hubeer ka mid aan daawanay aniga daraad oo lahaay 400 sano ka hor meesha anaga wada deganeen laakiin koonfur galbeed shalay timid waana wada nooleen laakiin deegaanka waa deegaan koonfur galbeed ka tirsan taana mid la xaqiiqay mid baan ku sheegayaa hadaay baan arrinkan ka hadlay soomaalidan arrinka way leedahay waxaan rabaa inaan deliishado meesha la dhahay laascaano ee la dhahayo mataqaanaa SSC dhibaatadii dadka lagu hayay volkaanadii ayada ahayd ayaa waxay sababtay in koof nimanka la dhahayo laascaano ama SSC ay maamul ku dhawaaqdaan dadkooduna ay istaagaan oo dantooda ay u istaagaan anoo dadka taageerayaan ka mid ah waxaana u taageerayaan waxay dhahayaan saddex shay baan ka dhex arkay number 1 in midnimo Soomaaliyeed halka ay ka soo carfayso ka dhex arkay waayo anuu nin qaran Soomaaliyeed jecel baan taa way tan halkii bay u eegtahay weli waxa kale halka ku raacinaya nimankan maanta waxaan wada aragnaa in ay calanka Itoobiya ay wataan ay Soomaalinimadii iyo wada jirkii ay in badan dhaawad ay geliyeen waan u iimaanaya sukalkan waa ka dhamaanaya halkan inaan ka dago weyn hay ku soo waxna waa inaga dhaxeeyaan waxna waan isu diidi karnaa aniga iyo maanta reerkaas ah iyo koonfur galbeed nimankan degan ee alxamdulillah rabbi lafta gareen iyo kooxdiisu waxbaan isla diidi karnaa isla ogolaan karin laakiin waxbaa naga dhaxeeyoon markasta qasab nagu ah inaan aan wada ilaashano waa midnimada iyo wada jirka ummadda soomaaliyeed ee qaranka inaan wada ilaashano ku qasbanahay xuseen waxaad booday inaad ka meeranayso su'aasha oo ah su'aashan ku weydii waxay ahayd maxay idin gaar ah dirirtan idin gaarka ah oo dad dirireysaan maxay tahay waa saddex shay hadday baan ku waa anigoo daliil u raadinayaa saddex shay waa koow waxa weeye number 1 isirsifeyn ayaa halka ka socoto nimanka koonfur galbeed sibay u rabin in dadka meesha degan ay deganaadaan ayaga afkooda waxaan ka haynaa waa wal male gaal jacal wal male ayaga dhahay anaga ma dhahin mana qurux badna tan iyada afkaygana inuu ka soo baxay aad iyo aad aan ugu xumahay inaan aan erigaas maanta aan alxamdulillah aan ku taakiido ayagaa dhahay anigana af aan ku dhaha male maantadan waa wal male hubeer wax male waa doqonnimo axmaqnimona waay soomaalinimona ka mid ma ah annaga iyo hubeer waan usu hari doonaa laakiin cidda ka timid mariflaha ee ka timid bay iyo bokool ayaa halkan dhib ka wado innaga ayaanu noola baahaya inaan arraga ka wada hadalno tan kaloo labaad waxay dhaheen isbaaraan qaadaynaa canshuurta gebi ahaanteed waxaa la dhahaa marka canshuur la qaadayo waa in deegaanka laga qaadayo dib ay ugu laabataa haddii laakiin canshuur la qaato baydhabo lala tago oo halkaa baydhabo lagu raamsado uma kara badno ninka reewan la weyn ee hubeerna dan uguma jirto
وقال جعل كل دكان كان يقبر وين الجوعنا دن وقوم يشرتو وي وان قرتي دولة نمذة نجيب يعني هذا هو فرنشايز وان قرتي حسين مروحة هذا واحد لذا هاي ما ملكوا فرق البيض يا سيرسيفين كودا دت كات كسو جديد ديجان كا سدى أن أقنا هنا واحد جرتها دجال سيجارة بيلها بيشت كسو جدو يبيش كان تي ولوين دجن سيجارة ودحي إن مدة هالك يكون دريين دريتور هذا واحد مخلينا إنه لا بد بيله ودحيسو إذن كنا مامل كي كفر قلب بعد كرة فنيسان مركب ملدي كرا مامل كي بعد يعني جرتان كي مامل كي واحد أدبر مرسي كا دجن إنسان دجال كا يعني إيش إيه هي ما مامل كي سجى بعد ديو وعوده هاي وحن لا دجال إن الشباب أيق أفكار ذكرناه هل كدولة فدرال كي يو متقن وزارة كاشان دقايد هذا ضد الشباب للدجال ما دوفان تشحسن برسنا هل كان جوجن كوجنا يا دهين مرك كونتردكشن كحلقو كي ما أنا يا مرك ما نجا مسأجع إن ما قاعد ينوب حيان إنه قال للدجال ما ينوب هنا الشباب ككل الدجال ما أنا هاي ضد هل كدجن إلى السنة هي دجان كودي دول كود قطب قطب وقطب كا قطب كلا بعد وحوي كفر قلبت إن أي عيد مضوا ذي كسوق يبقلين توتيو ذي ميت كذا بمشي على وادر كتاع أنت فيديو لقى هذا إيوه مش كل التي وتوتي كفر قلبت وتي ثان الدليل كلوان كفر قلبتنا أنجو حدان ونه بيش أسمر لبعض يمرس ده حدان كل ناي كلي أنا ما أنا قال جعلوه الله أنا كردارنا هدي قبل الآن لدو وأنت تدوس حقنا الحمد لله رب العالمين قرر أنت تدوس حقنا وهو أنت وحي قرر كل عني أنا يقول عننا من سنة أننا إيبالها قرر هل كان دقن ما آمن سنين وكو علنا أرى كأنا تأكيد سال روا ما آمن سنين كوفر قلبات وأي متقانا باوس باوس متقانا أنا بيشاك لو مهل لكرنو أنا أوها الله ما يؤمهل لكرتي أدو حوها لكرتا دادك أدك سجيدو أنا قفك لكم سجيدو وي دادك أنا كوري سدونا لما جرتو فيري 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 بيدا ربا إنو كوكو عليو واتسحنتاي هلان ربا إنو كوكو عليو قال جعل كأتشيغي سد أدير روحا وكان قررها أدير روحا واللهم إنه الحمد لله ثدلت مركز وحدنا هيورن نينكا كان هؤذن قرن هيورن بعتقد أني استواي هيستان قف كستور رأي كفر قلبيد أم هي اللي بهالنقطة أنت جايز أم هي اللي بهالنقطة أما مدلوت كهلك دقن وجوجين هالنقطة لب كمان تين نجرنا هيستو أدين كده بري وأدين سجارايا منعها إن كفر قلبيد قبيل هان نقصه رجدا مايا وقمصه رجدا نايدا لكن دان تايدا بكم جرت كفر قلبيد ويا كفر قلبيد وح إلين أفكاره وحويان أري لا ده مايلان ودور oo imaano ay ku ay mantaqana dagaal ay ku raadiyaan marka anaga biri anaga aragtidayada waxa way realitygana waxa way Soomaalidu federalism ka baa waxay tahay wax kala lahaasho isla lahaasho degmad degmo wax la leey ma jirto tuulo tuulo wax la leey ma jirto laakiin maxaa ka dhaxeeyo maamulka kor oo guud ayaa ka dhaxeeyay marka anagu deegaanka aan deganahay deegaanka ani aan deganahay nin alxamdulillah hariin ah ama alxamdulillah eelay ah ama alxamdulillah oo geelala oo ka yimid dulkaas ila malaha anaa waxaan ka codsanayaa intaan wareysan ku gudi jirno in xad gudubka inaan yareyno intaan waan ka codsanayaa deegaankan koofur galbeed ayuu ka tirsan yahay idinku waxaan idinku eedeynayaa malaysia kasoo jeeda dadkaad oo kasoo jeedo isbaara digateen dadkii jidkii waalidiin ka maray la yahay rasaas iyo hubad meesha ku haysataan 12 gaari ayaa in mudaha bil idin ku xayirnaad halka jidgooyo dadkii jidkiba idin ka maray la yihiin soo in idin la dagaalamo xaq ma aha su'aal hadal kor saad u dhigtay ma ahan haye cid jidgooyo oo gaawari meesha ku qabsatay ma jirto anshuur laga qaaday anshuurtan xaq bay u leeyeen dadka amaanka sugaayo oo la dagaalamay nimanka alxamdulillah aan dhameystay anshuurta dowlad ma qaaday aan dhameystay aan dhameystay ma taqaan erayga dowladnimadu waxa la dhahaa dowladnimadu waxay ka timaadaa shacab organize ah shacabku haday dantoodu gartaan ilaa dowlad maanta waaqax ee booliski aan dhameystay booliski iyo maxkamadii iyo ma dhisna meesha kama dhisno koofur galbeedna calankeeda meesha ma taagno maba yeelaba anigu ogtahay anaga waan ogahay garanaysa qabaailadii meesha deganaa ayaa dantoodii ka tashtay u arkayna dhibaatada meesha halkaa ka jirto si ay u ilaaliyaan oo deegaankooda u ilaashadaan waayo deegaanka intaas wado ayaa ka furan ayaga ahaa oo is organize gareeyay oo mataqaana amniga meesha sugay hadii laga soo horjeedo magac kale loo baxshoon maanta qurux badnaan ee koofur galbeed nafteeda ay ugu wacayso ma kula tahay adiga hadda ma kula qurux badan tahay luqadii lafta gareen su'aashii lafta gareen oo ahayd alxamdulillah meeshii waxaan noogu yim xitaa su'aasha aan ku daraa lafta gareen eriga ka soo baxay baa wuxuu ahaa aargada yaqbar weyn ee laga dhisay Sheikh Hassan Barsan anaga ma ogolin Sheikh Hassan Barsan aargadiisa bay dhawaan ka dhisaaya ana ka dhisaaya bay dhama way Xuseen waxaan rabaa inaan markala si kala su'aashan ku wadiigo deegaankan koofur galbeed uu ka tirsan yahay
jidgooyo abo ameeshi taala ciidanka deegaanka ee aad oo ka soo jeedo wadadii waxa aad adiguna yahay aad iska indhatirin isba wadadii waa la mari la yahay dagaal in lagu qaado oo wadada la sifeeyo oo bay dhabo oo gaaro gargaarkii dadkii shacabka sheexnadii ganacsiga u gaaro buurha kaba gaaro yahay wado goboladii kalanto ee koonfurta koonfur galbeed u gaaro wadada baa laga mari la yahay maamulkii dadkii deegaankii hadii la idin la hadlay si walba hadii loo la hadlay waxa la sheegayaa in xal idin ka way maamulkii meeshii ka taliyay hadii aad la dararaysaan wadadii hadii la idin ka mari la yahay maamulkiina aad diidantiin aad wax ku darsataan dagaalamaysaan xalkiina muxuu yahay xagga u socotaan horta saad wax u dhigaysa ma ahan saad wax u dhigaysa ma ahan mar labaad mar saddexaad aan kugu celinayaa cid meesha inta isbaara dhigatay dadka ku xanibaysa ma jirto kali canshuuraa la qaadaa canshuuraa la qaadaa isbaaradii yes way taalla canshuuraa lagu qaadaya waxaa maamulaayo ciidamada meesha oo madanigaa maamulaayo xagee ka amar qaataan waxay ka amar qaataan ayagaa kala amar qaato ayagaa iska amar qaato su'aalan rabaa inaan ka jawaabtid aan rabaa maanta beledweyne ani adu isla ognahay nimankii xawaadlo dhinaca kale xureystay oo xureeyey shabaab ka xureeyey oo dowladda weli qarash ay gelisay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin canshuur ay soo qaadaan ee johor ay keenaan ee ay leeyihiin canshuurtaas alxamdulilah koonfur hirshabeelle ayaan alxamdulilah aan ku kaalmaynin canshuur ay leeyin miyaa jirto waan ogahay laakiin daliilaa la rabaa wuxuu inay daliil a yeeshaan hadday wax daliil ay leen micno ma yeelanayaan ma jirtaan raggaasaga ah soomaalidina waa is ogtahay maantadan gobolka gedo waxaan rabaa in dalka aad ka warqabta aad iyo aad u qurux badan ismaaciil gobolka gedo dadka reegada ayaa is-organise gareeyey oo iska xureeyey al-shabaab jubbaland maanta inta soo baxday ee reegada la xureysa dhulkaa ma jirto haddana canshuurta ayagaa qaata ayagaa mataqaanaa kagamana xumin ama ma garanaysaa maamulkiina mataqaanaa wixii ayaga u dhexeeya ayagay u taallaa su'aasha imaanaysaa marka waxay tahay dadkii shacabkayga ahay hadday ayagu is-abaabuleen oo dhibaatadii meesha taallay ama ha noqdo nimankii kale mataqaanaa oo nabadiidda ah ha noqdaan ama ha noqdo alxamdulilahi rabbil niman kaleoo canaasiir oo meesha joogtaan dhammaysto hadday ka xureeyeen dhulkii ay maamul u sameeyeen oo ay canshuurtii si wadda ah oo shuruuca gaariga nabad uu ku soo baxo canshuurta u qaato koonfur galbeedna ay juhdi iyo waqti ay gelinayan dhulka ayada ay xureeyeen waxa ay doonaysa maxay tahay aan ka ahayn isirsafayn si sax baan usula hadlaynaa waxaan ku weydinayaa su'aashaan ku weydinaya waxaan filayaa inaadan ka meermeeranin deegaanka isbaaraa taalla isbaaradaa taallana dadkaaga bay u taallaa dadkiina wadadii waa laga mari laayahay shan kilomitr meel u jirta beri weyne shabaab baa idin jooga maala dirirtaan shabaab yes maxaa dadka wadada maraaya waa la dirirtaan shabaab maala dirirtaan nimba taagtiisa ayay qodaxda ugu tagtaa annaga tabartayada iyo intii aan aboodnay iyadoon dowlad maanta na caawinaysa aan arkin dowlad maanta dhaawacaanada qaadaysa annagoo aanan arkin ma rabno inaan dowladda aan ku cambaarayna laakiin innagoo aanan haynin haddana intii aboodayada iyo karaankayaga ayaan dadaalnay oo magaalada waan dhisnay oo weli amni iyo kala dambeyn ayaa magaalada aan keennay waxa adigu isbaaro aad u taqaanina ani isbaaro uma aqaane waxaan u aqaanaa waxaan aan leehay waa canshuur bixin oo dadkaa dhallinyarada oo madaniga ah ee is-abaabulay mashaaraadkooda laga bixiyo koonfur galbeedna waxay ka hinaasaysaa erega hinaas si fiican ubaan oy ka hinaasaysaa aan dhamaysa dadkan maxay isu abaabuleen oy dantooda u garteen su-aasha waa un intaa adigana waxaan rabaa inaad fahamtid isixi kartiis waadsaxaysaaniga qaldan inaad isaxdo dhib malaha lakiin waxaan jeclahay inaad fahamto hadalka ujeedka uu leeyahay haddii wuxuu ah maama waxay dhahaysaa maan dhow hadal hadduu dux leeyahay waan kuu durxulay hadalka haddii micno uu leeyahay kolley waan kuu sheegay waana kugu celinaya mar labaadna kugu celinaya halka adiga aad luuqadii lafta gareen aad ku hadlayso waayo ayagiibaa waxay dheheen waxaan la dagaalanay alxamdulilah la dagaa daraad waxaan la dagaalanay warqaday soo saareen shabaabaan la dagaalanay bay dheheen halka dowladda federaal aan dhamaystiraaa ururka argagixisada ah ee 50 kilomitr idin jira maxaad ula dagaalla-adihiin ood maamulkii dowladda ula dareeraysaan deegaankii maamul dowladeed oon hadda annaga aan la dagaalnay ma naqaan koonfur galbeed ayaga horta dowladnimada si qaldan aad u fahanteen dowladnimadu hadaaya waxaan hadalkaan kaaga soo bilaabay geedka ma ogtahay salka ayuu micno ka leeyahay waxaan kaaga soo bilaabay war wadar ogol sheyga markii lasla ogol yahay ayaa micno uu yeelanayaa in la wada leeyahay la arko koonfur galbeed isla ogol ma aheen
gabi ahaanteeda dhistaankeedii ayadoo sidaas ah ay anaga waxaan ilaalinaynaa dastuurka federaalka oo arrinka qabayaan ilaalinaynaa qabaailada kale inta ee deegaanka idin la dega waxay sheegayaan oo la leeyahay qolada aad ka soo jeedo deegaan ma aha daaq bay ku yimaadeen doodas waxa kale taa way fiican tahay laakiin markaan kaaga jawaabay dulqaadkaad inaad yeelataan aad iyo aad u qurux badan lahayd ma garanaysaa deegaanka soomaalidu waxay dhahdaa geel niman lahayn guri nadiif ah ma garo geel gabi ahaanteed badda dulka adiga aad lahayn dul adiga aad lahayn geel kuma hayn kartid waa dhaqanka soomaalida waayo geel waxaa la dhahaa waxaa la rag gogoshiis iyo alxamdulillaah xeer goosaarteeda iyo maxay eetan kale iyo waxay ahayd rag gogoshiis waa nabad geelna xoolo mooradooda geelu hadii dhul isaga uu lahayn oo asal uu lahayn uusan joogin ma daaqi karo waa u soo laabanaya dadka deegaanka labay u kala baxeen mid saddexaysa waa niman kale oo lo'ley ah hoos ay soo jiraan waa daaqsin iyo dabato dabatada waxaa la dhahaa xeerka ah dadka geela aan lahayn ugaarsata ahaayeen dad geela noo qali jiray oo ugaarsata ah ee xoolaha noo qali jiray waay wax hadda adig aad leedahay ani idhahayo deegaan minihin aragan adigaa saa u dhigtay waana tegaysaa ma garanaysaa marka nin dabato aha oon dhulba aan lahayn ee dabato aha ee xoolahani ii qali jiray maanta haddii su-aasha halkaa ay ka timaado noocaasaan u dhigayna waana tahayba warkaaga wuxuu ku bubiishoona deegaan baa tahay deegaan baa tahay haddaad deegaan tahay maamulka la dhisayo soo ma ahayn inaad wasiiro ku yeelato agaasimeyaal ku yeelato dhibaatadan ku haysato dadku matala oo madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka yani kuwa matala ee kaa xigsada soo inaad ku yeelato haddaad deegaan tahay maxaa kuu diiday inaad matalaad dad ku yeelato su-aashaadi haddaayaan waxyar aan ka laabanaya aan kaga laabanaya u soo laabanaya tan deegaan ma tihid meeshuu sheekh xasan bartana dagaalka ka bilaabay shabeellada hoose waa uu ka dagaalami jiray uu talyaani kala dagaalay markii aan talyaani aan la dagaalay dadka deegaanka maanta sheegana xagay joogeen waa su-aale ilaa iyo hiiraan shabeelladoos shabeellada dhexe ilaa iyo jubbada dhexe wuu soo gaaraaye su-aasha imaanaysaa marka waxay tahay markii sheekh xasan barsane meeshuu dagaalka ka bilaabay waa jili waa la yaqaanaa jamaac jiliyaalo wa ma garanaysaa kasii gud waa shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe wa xagay joogeen nimanka maanta sheeganaya markuu isaga uu talyaaniga la dagaalay nin daad qaaday xumbe cuskuy ala xumbe cuskusha halkaa ankaarkaa daahir amin jesow oo xildhibaan federaalka ka tirsan ah oo dadka deegaankaas ka soo jeeda ah si gaaran adi xildhibaankaagu ah aan ogahay waa xildhibaankii meeshaas in ciidan ay fadhiistaan jidgooydaas ay dhigtaan amaabulkeeda lahaa dadkii ku taageerayna adiga ayaa ka mid ahay absolutely maxaad ku taageertay waxaan ku taageeray afar qodobaan ku taageeray qodobka koowaad daahir isaga nafsadiisa ayaa is-organise gareeyo meesha isgeeyey qofkana hadduu naftiisa ku siiyo thank you waa la dhahaa anu waxaan aaminsanaa daahir inuu naftiisa siiyey midna waa xildhibaan federaal waay daahir markuu hadlaayo uma hadlay qabiil kaliig daahir gada wixii ka dhacuu ka hadli jiray oo ka yimid ay diyaarada ninka keli ee ka doodi jiray u ahaa aandhamaysaswanaag badanuu u keenay aragtidaaragti maaha waa tahayba maaha tan midna waa aragtidaya midna waa tahay anigu waxa ay tahay waxay tahay wanaag buu u keenay waayo wuxuu u keenay in deegaanka sumadiisa isaga ay ku taalo f gdaa la dhahaa deegaanka f gduu leeyahay hadalkii ma garanaysaa deegaanka sumadiisa daahir ay halkaa kaga taala hadalkii mafahasantahay waan u imaanaynaa daahirna shaqada maanta uu qabtay ee halkaa aheeday qof kasta ee soomaaliyeed ama qof kasta ee gardheera ama qof kasta ee gaaljecl isugu andhabaysa inay kaga mahad celiyaan waay ma garanaysaa oy thank you ay dhahan daahir shaqadaad qabatay waa kaga mahadsantahay waa sida ay tahay aragti iyo ahaasho waay waraysiga qabiida ba ayaan soo gaarnay mar aan sii dheerayn isbuucii ka hor waxaa magaalada baydhabo tagay senator samsam axmed oo senadarada adiga kuwa matasha ah baarlamaanka federaalka haddaana qaldanayn xildhibaan ka soo jeeda hirshabeelle axmed deeqsanay xildhibaano kaleento oo federaalka ka tirsan oo magacyadu hadda aan xasuusanin caligaha ka mid deegaankii baydhabay tageen nabad bay dooneen markay kasoo laabteen muqdisho kusoo laabteen beledooglay ka degeen samsam iyo xildhibaano kale ayagoo beledoogla jooga howlo nabad u jooga dagaal baa ku dulqabsaday isla deegaankii maxay ahayd nabaddu raadinayeen mar haddii dagaalka weli u socdo run ahaanta waxyaalaha keenayba ka mid tahay firi dadku inay nabad ay raadiyaan
ومد سوجري جرتي سومالي وحيد هذا أنتو قرن جري قرور حواجري سكولا عن ولي جدوى سوجري لكن أهل كذا وحاء عدة قرن كرتو وردت كان سديقان وياني دت كلاتة كما هني سديم مستقبل كذا أنا قلت شن كرنا أنا قلت لين كرنا حلو أنا ذا حاجة هذه الله بوح بيسكولا حيالين نمن حل طبقة وإن ماشي لقى جار أي رادين عين نمن بعد ذا نبى كل دي دي دالنك هابا ذا دائن إنها تلين دوني دت كان دت كان أي مودة يان دول وضد الشو حدا سنة هرت ضد نوع عسى كل حجري ماش وان قرت وانا كو حتى إن إنها حلان دي ذين بكم أي كم دها لكن حلو ما زمزم إيو أنا بس حلو ما زمزم إيو وحكجو أنا إن ماش والنبض لجهل وما تكتين مركا اي تغيانا وحكا سوقب سدي هلكاس ادنوا اوغتاي انوا اوغاي ايغو حدنا اركي اسغا الىلنا بيري حدنا مس ايغو الىلنا اركا اسغا اي حدنا وحي اكومايسن باقين دغالو الا اي حدا وناغي يو وخي باي رادينان ان لكن وحن ليه ان لكن وحن لين كوخيلينايا نينكستو او غوميسها غوميستو لوغه او دق نينكستو او ددكيسي اومديس غبا دمانتا غال جعل ama gabadha garre ama gabadha gardheere halka ay joogto ariga ku raacanaysa aabaheed u dhintay ogonka halka ariga ku raacanaysa suugan dhameystay ninka aanan halkeeda ogeyn ama aanan haynin ee rabo ninka dilayay ee xoolaha ka dhacayay inuu xal u raadiyo adarkaas waxaan leeyahay waad hurdaysay hurdada ka kac wayahay intay sanatarada zamzam ay nabad raadinaysay oo ay dhaxaysay oo bay dhab tagaysay oo madaxweyn lafta garan ay la kulmeysay oo bal dawladda ardu qaadanaysay nabad inta lag intay raadinaysay xildhibaankaaga sida gaarka adiga ku matala daahir amin jeeso iyo ismaan barre gudoomiye hore ee baarlamaanka shabeelle ayagoo nabad bil joog la u joogla tv bay ka hadlayaan wadadana way noo xiran tahay baawurna marimayo yani waxay qabanayeen shir jaraa'id sanatarada nabad bay raadinaysay idinku xaga u kala socoteen waa sax marka wajra laakin qaabke markay xilwaan zamzam iyo ay baxayeen iyo ragadaadi aad jeegtay nabadoonada nimanka kale waa looga waa la baxay dhimalahan ayaga iyo halkii fadhiyo ayay nimankan dagaal qaadeen cid qaadaysan waa koonfur galbeed oo dagaal ku qaaday waan ku soo jabeen waa wada ognahay dagaalkii isaga mar labaad ay dagaal qaadeen inay ku jabeen aad waa ogtaan waa ogaa waayo ciidu gabi ninkii dagaalka yaqaanay cid aanan aqoonin dagaalku gabi ahaantiisaba hadaadad adigu deegan aad ahaynood kooyta ay tahay Soomaalidu waxay dhahdaa ninka dhoof ku yimda geerida dhibaysa geerid gabi ahaanteedaba nin tigyelow iyo alxamdulillah bay dhaba ki yimaaday halkan waa dhibaysa diyaarada lagu keenay muxuu dhulku soo miray ninka gaal jacayl dhul u maray sugadaan dhameysa kan oo ka gurminaayo Ishaq Jawhar oo gurmadka oo gaal jacaylka lagu ku tagaa kan baladweyne lagu ku imaanaya ama gaari uu ku imaanaayo isaga muxuu dhul u soo maray laayay inoo sababta u soo maray deegaan ma diyaarada keenays andamees nimanka markii inay hadlaan oo alxamdulillah rabbil caalamiin ay Cismaan Barre ay hadlaan markay nimankan dagaalka ay qaadeen ayay ahayd erigeen wuxuu ahaa nabad gabi aanta dadna nabad ay raadiyaan dadna difaacooda ay ku jiraan daahir iyo nimanka xaga ku joogay Cismaan Barre markay nimanka dagaalka soo qaadeen ayay jawaab bixiyeen oo waxay dhayn waan dagaalamayna xaqayna u leeyeen inay dagaalamaan magaranaysa waana dagaalkan waa socon doona hadan kulay mid kale rabo in aan wa aqaana dagaalada suucana u garanaa waraysi waa soof maana waa soof hal rabo inaan ku soo baxno dagaalada waa aqaana hadii koofur galbeed wax ay wada ay joojin wayso anaga gorila waa soof aan ugu dheereyna waxay arkayaan buura kaba oo dooxata ay ka dhaceyso aan dhameysayso oo walaweyn ay ka dhaceyso oo ay ka dhaceyso alxamdulillah tuulooyinka ay degayeen dhan ay ka dhaceyso hada walaweyn afarta geesaha laga jiraa ayadana calool ay ku jirtaa inta barsanaha ka jiro inta bakaahila ka jiro calool ay ku jirtaa ayada dhan halka calka ay ugu celi su'aashu ugu dambeysa wareysiga waa waqti uu naga dhamaaday su'aashu ugu dambeysa nabad wax lagu waayay darar lagu ma helo absolutely nabad diyaar mootin nabad goorta la helayaan guu sheegayaa negotiation goorta la galay ma taqaana nabad ninka aad nabad la galeysa markaad garbasimantiin ayaa nabad la galaa laakiin ninka aad nabad la galeysa mar hadduu ku arkay adiga inaad liidato nabad lama galo lama raadiyo
Soomaalidu waxay dhahday nikasinaantaada diido sareyntiisa diid oo maama Soomaaliyeed nabadda waxaan ogolaanayna marka koofur galbeed ay ku qasbanaato inay ciidada kursiga soo fariis isku garabna aanay maalintaas nabadaanadu shuruud ay ku xiran tahay number 1 in koofur galbeed deegaankaanada ay ka baxda oo wan laween ka baxda oo meel kasto oo gaaljicil u dagan yahay ka baxda kadib wada ogol ay ku iimaan kartaa nooyaan wax xog leh haddu kama jirto oo baladoog la ka baxda oo ka baxda dhulka gaaljicil u dagan markaas waxba ma ka qabno way wada hadli karnaa wada hadal iyo ogolaashan way ku iimaan kartaa oo calanka markaas koofur galbeedan surineyna waxba dhib kuma jiro wada hadal ay al raba ma garanaysa is anaga waxaan ba taaganahay quraan haddu alf waxmaale ka halaaba albaqara laga ma toosi dhisitaanka koofur galbeed ab alf waxmaale ka halaabaan taaganahay waana ma haysatiin siyaasi xuseen xasan maxamed ceelwaaq oo deegaanada gobolka shabeellaha hoose ka soo jeeda oo barnaamijka ila falaqeyn ayuu ahaa inta ayan barnaamijka ku soo gabagabeynaya anigu ismaaciil caafiyeed la socodsiinay kan tan iyo kulankeenna dambe barnaamijkan lamid inta kulbeyna waa bahda oo haya somali tv oo idinkaga tagtay nabadgelyo salaamu calaykum aad iyo aad umahadsantahay.